ilaahay baa mahadle. Waxaan doonayaa labadaa nin ee caawa aynu halkaa ku sharaxayno xilka ay ku socdaan ee kala duwan, mid waa degmada Sheekh, midna wuxuu ku socdaa golaha wakiilada. Marka hore labadaba waxa ilaahay uga baridaan inuu xilka ay ku socdaa ku guuleeyo, mar labaad kana inuu ku asturo ilaahay uga baryaa. Xilku ciyaar maaha, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddu way aad badan tahay, wax la dhayalsan maaha, wax marka xaqiiqda laga hadlo la doontana maba aha. Laakiin nimankaa maanta doonaya ee isu soo sharaxay waxaa ugu ducaysan in ilaahay ku asturo. Waxaan idiin raacinayaa inaad codkana siisaan. Haddii aydaan maalinta doolashada codkiina siinin, inamadaasu soo bixi maayaan. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa nimankay sharaxaya, khaasatan ninka degmada Sheekh isu sharaxaya ee Ismaaciil la yidhaahdo. Ismaaciil waxaan u sheegayaa caawa degmadii Sheekh ma kala qaybsana, way kula wada fadhiyaan. Haddaad ku soo baxdo doorashada, waxaad ogaataa inaan degmada Sheekh magaalada Sheekh gudaheed oo keliya inaanay ahayn ee aad xukumi doonto. Haddii maayarnimada laguu doorto 23 tuulo oo ay degmadu ka kooban tahay baad xukumi doontaa. Waxaa ku hoos iman doonaa dad aan ka yaray 35,000 qof oo degmada Sheekh ku nool. Dadkaas waa kala qabiil, waa kala nooc, waa kala deegaan. Deegaan adag iyo deegaan fududba way degan yihiin. Waxaa loo lagaaga baahan doonaa inaad dadka iyo dadka magaalada Sheekh jooga ay walaalo kuu wada noqdaan. Waxaan kugula dardaarmayaa waa Ismaaciile inaanad qabyaalada halkan ku xukumin, inaad ku xukunto odaynimo iyo aqoontaada aad ku darsato dadkaasna ay walaalo kuu noqdaan, isugu kaamid noqdaan. Ninka kula shaqeeya inuu walaalkaa noqdo, ninka kula shaqeyn waayena inaad u dulqaadato. Haddii aanad sidaa yeelin, ka bixi kari maysid xilkaad ku socoto. Idin kale waxaan idiin sheegayaa dadweynaha, haddaad tihiin rag iyo dumarba, oday iyo inanba, hooyo iyo qof kastoo idin ka mid ah, mid wadaada iyo mid kaleba, haddaa Ismaaciil maalintu fuulo ka daba qaylisaan, idinku idiin shaqayn kari maayo. Haddaase sacabka u tutaa wuu idiin shaqayn karayaa. Wixii uu qaban karana wuu idiin qabanayaa. Dadweynuhu way isku dhex jiraan, meel ma kala jiraan, xaafad ma kala aha, qabiil ma kala aha. Ciddii ku raacaysaaba way ku raacaysaa. Codka waad weydiisanaysaa. Muuse Cabdalle codka waad weydiisanaysaa. Deeryahan waad weydiisanaysaa. Dhogori waad weydiisanaysaa. Cid kasta oo degmada degta codkiina isiiya baad leedahay, waayo waa kuwaad berita u shaqaynaysaa. Waxaan jeclaan lahaa, ku farxi lahaa anigii Cabdi Cartani inaan halka ka wada tegine. Cabdi Cartani iga sii dambeeyo Ismaaciil hadduu guulaysto uu la shaqeeyo. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay anigu hawsha aan hayeen degmada u hayey iyo mas-uuliyadda ay saarayd iimay socoteen haddii aanu Cabdi Cartan garabkayga taagnayn. Wuxuu garabkayga ku taagnaa daacadnimo, wuxuu garabkayga ku taagnaa isagoo aan qabiil ka socon, wuxuu garabkayga ku taagnaa isagoo degmada iyo dadkeeda jecel, oo mararka qaarkood isagu iga jecel. Waayo wuu iga soo horreeyo, sannado badan buu maamulka joogay.
dad badan oo digmada aanan ka aqoon gees ila gees baa isaga yaqaanay tuulo walba wuu soo hoyday. Waxaan jeclaan lahaa in haddii cabdi maanta ka joogsadayna kuwa kale soo baxa, mid ka mida in ilaahay sidaa uga dhigo Ismaaciil la shaqeeya. Shaqaalaha dowladda hoose oo keliya tiradoodu ma yara, mid walbana wuxuu ku xidhan yahay 10 qof oo kale. Cod badan baad ka helaysaa, cidna ha sii sharaysanin. Shaqaalahaaga kambeynka kaga bilow, qof walowba codkaad keenaysa keende. Shaqaalahaagu Isaaq iyo Daaroodba way isugu jiraan, Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba way isugu jiraan, Muuse Cabdalle iyo Habeen Yuunisba way isugu jiraan. Qabiil may ahayn, waa shaqaale aanu tababaray oo jaamacada ka soo saaray oo tababaro badan qaatay oo ku shaqaynaya sida aad doonayso, sida aad doonayso ayay ku shaqaynayaan. Qof jeclaysi kuma joogaan, qof waliba aqoontiisu meesha ku joogaan. Iyagaad kambeynka ka bilaabaysa oo aniga dardaaranka ku siinaya waa inaad iyaga ka bilowdo. Qoyskaaga ku xigsii, Muuse Cabdalle ku xigsii, Khadiija Xuseen iyo Cabdi Cartan codka u dir. Kelmadda u dambaysa ku oranaya waxa weeye, ka kuugu xigaa berita kaa hor imanaya, ka kuugu xigaa caawa sacabka kuu tumaya ayaa beri kaa hor imanaya. Inaad u dulqaadataa mooyaane haddii aanad dulqaadan ka bixi karin mays, dulqaad baan kugula dardaarmaya. Waayo dulqaadku waa kan anigu halkaa ku soo gaadhay. Maan joogeen degmada haddaanan dulqaadanaynin, 10 habeen maan joogeen. Dulqaad baan ku joogay, dulqaadka inaad ku maamusho oo ku dhabar adeegto oo aanad dabqanin ayaan kaa doonaya. Waxaan halkaa uga gudbayaa siyaasadda caawa halkan aynu u joognaa. Labadaa xildhibaanu ninaynu dooranin maahay garabkayga taagin. Mid ka badan baynu leenahay degmada Sheekh Dhaqaale male, si aa u ogtihiin mooyaane. Waxaanu ku wadnaa in yar oo hay-adaha aanu ka qaadno oo afka iyaga iyo luqadda iyada aanu ku keennay ayaa lagu wadaa. Sheekh ninkii dhex joogee garanayaa, wuu garanayaa, ninka kalena waa loo sheegi doonaa. Sheekh, waxaanu gaadhsiinay degmooyinka eeda ah ee gobollada ah inay la mid ahaato iyadoo degmo sii ah, inaanu kuwaa shirarka la gallo, inaanu kuwaa wax la qaybsano, gaaladu wax noo wada qaybiso iyo dowladda dhexba ayaanu gaadhsiinay. Darajadeeduna waa sii, lacagta ay heshaana waa inta ugu hooseysa la helo, oo shaqaalaha mushaharkiisa ma bixiso lacagta cashuurta degmada Sheekh ka soo xiroota. Wallaahi inaanay bixin. Dadka halka ka shaqeeyaana waa dad reer Shiiqa, mushaharka yaray qaataan, qoysas reer Shiiqa baa ku nool. Dadaalkaasaanu ku wadnay. Waxaan doonayaa siyaasadda aynu leenahay degmada Berbera oo gobolkeenniya ayaa lacagteennii ay dhex taallaa. Hadalka intaa ka badin maayo, nimanka ay garab taagan u duceeya xilka in Ilaahay ku asturo. Waxa ugu ducaysaan inay dad daacada oo waddanka iyo dadkaba jecel oo dadku isugu mid yahay inay noqdaan. Ilaahayna ha ku asturo. Cabdillaahi, golaha baarlamanku inoo fadhiisan doonaa, golaha baarlamanka ayuu inoo fadhiisan doonaa. Waa nin aqoonyahana, reer Shiikh muu ahayno, malaa aad u wada garan maysaan, laakiin annagaa garanaynaa.